hadlaysa midna si toosa midna si dadban oo dadka waxaa lagu leeyahay guuldarra ugu jirtay haddii uu wax dilo ama wax burburiyo wejigiinayaanu murugo iyo naxdin iyo cabsi iyo cabasho ka arkin marka weeye marka laga gacan sareynaya laanno dagaalku waa moral weeye isagana waxaa la leeyahay haddaad saa samayso oo aad uga jeedo dagaalka ku dhammee wuxuu ku yidhi war horta waad ila dagaalamaysaa haddaan imika berkeda hoodhan kaa dumiyo oo aan beeraha oo dab kaa suro maxaad samaynaysaa hayaay wuxuu isleeyay xal kale ma jiro markaa uu isagu ku dagaalamaa moogta ayuu isagu markaa isleeyay haddaad beeraha gubto ha walaa cawskaan daaqaya wuu naxayaa ma ogtahay laakin qorshaha uguma jirto isaga isagoo cawska uguma jiro qorshaha xoolaha haddaan laayo maxaad samaynaysaa xoolahoo dhan kulli ha wallaahi maskii adeysadaan cunaya maskaan cunayaa mogta sida loo laayo sida loola tabaha siyaabaha loola dagaalamo maaragtay barad ubahalku psychological yahay ani waa siyaabaha loola dagaalamo yacni madda ujeedada tan inaanay maaragtay wax baajin karaya inaanay jirin oo markaasoo nacala aabihii ku yaala haddii aan sidaa yeelana muxuu yeelaya bisaasuu ka yeelayaa wuxuu arkayaa markaa dagaalku inuu dheeraanayo oo qorshihiisii ka dheeraanayo dagaal caws loo daaqayaa dee waa mashkalad markaa siduu cawskii u gelay isagii xoolaa wuu layn karaa inta beeran wuu gubi karaa laakiin waddanan cawska ku yaalla ninkii markuu yihahdo anigu cawskii baan daaqayaa awooddiisu ma guddo inuu cawskii markaa cawskii oo dhan raro oo rujiyo moogti ama gubo halka markaa niyadjabku kaga yimaado isagu waa waxyaabaha marka dadkana saasay maasadu ula hadlaysaa oo ay odhanaysaa marka uu waxaa sameeyey waxaasi ugu jeedaaye idinku sidaa ka yeela dabadeetana isaga ayay guuldarradu raacaysaa isagana waxaa la leeyahay wallahi haddaad sidaa yeesho mid aanad ka geyoon oo kale oo aan adiga qorshaha kuugu jirin ayaan samaynayaa markaasi taladii ay faraa ka baxaysaa oo ku ballaadhanaysaa marka bal heestan soo baxday sagaalkaa bilood dagaalka ka hor iyo wixii dhacay sida ay u kulmeen iyo sheekooyinkii ka dhashay oo idinku anigu ahay inaad haysaan yani welinimadan iyo dilaaykaniga wax la sii daahiriy iyo waxaan laakiin uun kulliba dee anigu aynu hore u sheegno welinimadu qofka hadduu bani aadam yahayba aanay welinimadu ka madhnayn ilaahay uu qofka wuxuu weli ka dhigay maalintuu bani aadam ka dhigay ayaa kulligeen awliya laynaga dhigay karaamad baa layna siiyey lagu garan karo maanta maxaa jooga lagu malayn karo berito maxaa soo socda la sii sheegi karo mustaqbalka waxaan odhan waa qof ilaahay bani aadamka ku manaystay ee ma aha mid gaara oo ilaahay qof gaara keligii siiyo anigu haddaan gabay ku yidhi intaasoo kun oo qof baa qoraal iyo hadal caadiyaba ku sheegi lahay oo maalintii go-aankaas iyo heshiiskaas etoobiya soomaaliya dhex maray inta halka ku taaliya inka badanba odhan kari lahayd ama tidhiba oo tidhi taasaa soo socota oo taasaa dhacaysa oo taasaa dhacaysa oo taasaa dhacaysa laakiin kani waayo tisqaadkiisa ayaa fursadda u haysta wuu ka tisqaad dheer yahay ama wuu ka tisqaad weyn yahay hadalka caadiga ah iyo qoraalka kale ee caadiga labadaba marka laakiin dadku maanta tanubay xusuusan yihiino waxaa laga yaabaa dee way yidhahdeeno kun goor baaniga ayla yimaadeeno anuu hawdkaa iska maraya islaamo farag ay gu dhigaano markaasay yidhahdaan qaar waxay ku odhanaya belaa ayaad saadisay oo diracyadeedii baa la gurtay oo guryaha iyagii baa la rartay oo waxba nooma aad reebin oo waxaa tahay waxaa tahay qofkan la yidhaahdo balaayo sheeg baa tahay qaar kale waxay ku odhan intay yidhahdaan bal waayo wixii dhacayba dhacee ilahay baan kugu dhaariyay bal waxaan doonnaa imikana bal imikana tii ducada ahayd markaasaa dagaalkii sharkii iyo khayrkiiba waxay noqdeen waxaa aniga gacantayda ku xidhan ya waa wax maaragtay kaannoo inay aniga maanta wixii loo baahnaa ee hargeysa iyo burco iyo muqdisho u baahnaayeen bal ka waran haddii aniga maanta laygu xidho oo haddii lay ka dhigo karaankayga iyo waxqabadkayguba u maaragtay aanu bilaali aanu koobkan buuxin karin yacani ummaddan waajib laga sugayo waajib ummaddan laga sugayo marka aniga layga sugo markaa weeyaan marka ay dib u dhacu yimaado ama ay ayaandarradu timaadee maaragtay ee qof loo rumaysto inuu isagu qaban karo awood wax ka baxsan awooddiisa moogta marka maasadii waxaan ayaan gelayaa bal waxaan jeclahay
kama wada gaarsiin karno kulli yani way yar culus tahay runtii waan jeclahay anigu kulliba waqtiyadii hore maan oran jiray laakiin maanta waan jeclahay inaad ila dhegaysataan barorta ilaa dhammaadkeeda waayo soomaaliyana kuma hisaabsanayn waa mid waa waajib idinka berito idin horyaal loo idin iman doono oo idin sugaya ku saabsan soomaaliya iyo inta adduunyada la midka ay wax ka dhacayeen ama berito ay ka dhici doonaan marka anigu maanta kulliba saasan gaar ahaan u codsanaya inaad ila dhegaysataan aan sidaa u dul cararo daalalay marka hore dad baan ahay yani weli waxay tixraacaysaa dadnimada ama bani aadamka iyo karaamadiisa oo ku jirtay sirta nolosha marka hore dad baan ahay dad dad reebay baan ahay dunji dhalan rogtaan ahay hadba fadal durkaan ahay nebi dooran baan ahay xataa beytkaa nebi dooran baan ahay waxaa dad badan baa qalad si qalada u fahmayo qaar iyagoo sheekaysanaya yidhi oo ninkii aad raa wuxuu socdaba ma imiku nebinimo sheegtay ya ya yacni qof cidda hadlaysa aniga maaha bani aadamkii baa hadlaya halkan dadkiina waxay u macnaysteen inaan anigu hadlayo moogtay hadalkaba waxaan ku bilaabay marka hore dad baan ahay maan odhan marka hore hadraawi baan ahay maan odhan moogtay halkan waxaan u taagnahay qofka hadlaya waa aniga laakiin waxaan matilayaa waa dadkii moogtay marka nebi dooran baan ahay ilaahay wuxuu ka dhigay wax dooran buu ka dhigay bani aadamka qur-aankay ku taallaa moogtay dembina maaha ambiyaduna waxa kasoo baxay bani aadamka haa nebi dooran baan ahay yaa had nebi dooran baan ahay han dareersan baan ahay hiyi durugsan baan ahay da'deed u taliso ugu damac fog baan ahay inanka lix jirka ah wuu u taliyaa wuu ka adag yahay awr lix jira ama sac lix jira ama hal lix jira ama labaatan jira ama soddon jira qofka bani aadamkii lix jirkii wuu ka adag yahay da'deed u talisa anigoo lix jira baan wax ila da'ah oo kale oo aan bani aadam ahayn ayaan ka hanweynahay ujeeddadaydu ka durugsan tahay aan ka sarreeya maaragtay ka fadil lahay moogtahay da'daadeedu taliso ugu damac fog baan ahay dunidaanu wada naal noloshaanu derisnahay dalandoolka geediga dan quraan ujeedaa haddii taas mid lagu daro ama daadku halis yahay inta mudan wax doorshaan inta daran u leeyahay anigu ujeeddo quraan ka leeyahay geediga aan ku jiro hayaanka bani aadamka ugu jira nolosha waa maxay waa nolosha maalinba halkaad joogto mid ka sii fiican u guur baan u jeedaa laakiin muddada aan geediga ahay haddii dhexdeeda aan anigu dhibaatooyinaana ku talagelin ay dhacaan anigu taa weyn baan u jeeda matalan ka soo qaad dee jabhaddii baa hargeysa gashay waa lays rasaaseeyey mid dad meel iska maraya ayay rasaastii ku hawaawi dhacday marka maaha in maxkamad laygu taago la yidhaahdo nin ceel ka dhaansanayay anigoo soo weeraray ciidan magaaladaa joogay hadday xabadi igaga baydho nin ceel geel ka waraabinayay ma aha dembigayga aniga umaa jeedin ninkaa inaan dilo yaa yacni waatan marka aan leeyahay dan quraan ujeeda haddii taas mid lagu daro haddii mashaakil yari taasoo gudagalo talandoolka geediga dan quraan ujeeda haddii taas mid lagu daro ama daadku halis yahay inta mudan wax doorshaan inta daran u leeyahay anigu wanaagga nolosha iyo wanaagga wixii ka hor yimaaduun baan matalan roobka muxuu u da'aa wuxuu u da'aa maaha inuu hadduu dad qaado ama xoolo qaado uma da'o inuu xoolo iyo dad qaado ee wuxuu u da'aa wuxuu col la yahay abaarta oo tanu la dagaalamaya biyala-aantii iyo abaartiiba la dagaalamaya laakiin markuu da'o abaartii la dagaalamayo haddii uu dad qaado ama xoolo qaado mahade maaha maaragtay in lagu xujeeyey moogtay isagu taa uma ujeedin moogtay marka wanaag kasta oo aad u socoto weyaan macnaheedu dhexdiisa qaladaad wuu imanaya lakiin mar walba ujeeddada guud ee weyn ayaa muhiima haddii taas mid lagu daro ama daadku halis yahay inta mudan wax doorshaan inta daran u leeyahay dab waxaa ku guban karaa inuu daara mooyee nimaan xeel ku damin karin docse aniga way wehel iyo dulucda guulaha intaan dow ku laalla daray waarayaanahay duufaanku ima lulo bani aadamkiiba hadlaya daray waarayaanahay duufaanku ima lulo iyo waxaa loo baanayaa dictatorka iyo kalitaliska marka laysku cayn iyo baydka oo marka ugu dambaysa qofka tegaya waa gumaysiga waa dictatorka weeye waxa hadhayaana waa dadka marka baanihiisu isagu baanihiisa halkan buu ku salaynayaa daray waarayaanahay duufaanku ima lulo
dulin hoose ima galo dardaraali ima rido digdig beena kuma ruqo cirka danab ka soo dhacay deli igama raarido kuma dubo tabiyo xeel dibin daabiyo mooyee digaxaadhku ima tiro runta kama abaaldaro nin daryeelka ila jecel dabarkaygu kama guro nin danaystay ima tigo nin darjiidhay kama naxo nin u go'ay daraaday.